مناسبت دا سند گوره دا سو دنیا افراد آس آس که جبهد دا او و نالیف و لغو قبط حرد قحوتی که دگح لیا وحا کسو قیب گلی بلشوی اینکه کسو جید دولد دیگه انکه سومالی دا ایتوبیا وحانا لوگه هلی سیدی لولد جان قادل ها ازبد دل که گبل که کسو عده ایه هرمر که عصب مدو این دا تیگی مدو ماده گیسیگی مدو مغل یگی کردر دن لعبان چیری جراوی یعنی گوی maya maya kasoo qayb galayaasha ayaa dareenkooda warbaahinta uga waramay Sultan Xasan Cali Gooni baa la yiraahaa sanad guuradii ururka ONLF xoreynta ogaadeenaya iyo ummada Soomaaliyeed maanta wacyiga jira inaan u bayaamino wadankii marxalad cusub u galay sidii ummadaas xornimadeeda ay ku heli lahayd wadankii loo aadi lahaa xiriyaha aad loo jooga looga bixi lahaa ayaanu shirkan uga soo qayb galay odayaashii jahiliyadaanu nahay waxa weeye saddex xarab oo ka socota arintu magacaygu waxa weeye walaal maxamed suule maxamed waxaan goobtan aan taagnay u nimid xuskii sanad guuradii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya jawxo oo la aasaasay 1984 bishan aan ku jiro 18-keedii baan maxaan ku dhaa u dabaaldegaynaa iyo hididiile maxaan ku dhaa aan la qiyaasi karin oo heer sare ah oo aan filayna maxaan ku dhahay inay mustaqbalka dhow soo xiga maxaan ku dhawaaday inay ka dhacdo taasina ugaaga duwantay walaal si ka duwan sanooyinkii hore waxay xafladdu ahayd mid farxad iyo rajo wanaagsan ay bulshada ka muuqato waxay ugaaga duwantahay number 1 pointiga waa inaan wadankan ay ku laaban karo anagoo ah dumarkii iyo caruurtii ka soo qaxay shalay ogaaday inaan maanta ku laaban karo ay madaxdanadu ururka shalay waan soo qaxay waxay iga soo qaxay dhibkii wadanka jiray maantana waxaan aaminsanahay dhibkii wadanka jiray inuu kala yaraaday oo ku laaban karo dadkaygii iyo helkaygii iyo wadankaygan soo arki karo xariyaha qaxootiga waxaa ku sugan boqolaal ka soo qaxay gobolkaasi kuwaasoo u badan dumar iyo caruur balse hadda higsanaya nabad iyo nolol fiican dareenkayga waa mid aan la soo koobi karin aad baan u faraxsanahay aad iyo aad baan u faraxsanahay sanad guurada 34 inaan ka soo qayb galo oo waliba ku beegan maalin calanka ogaadeenya laga taagay gobolada ogaadeenya oo dhammaan dadku faraxsan yihiin maalmo badan aan murugaysanahay baan soo maray aanu badan dhibaataysanahay baan soo marnay anigu waan soo qaxay waddankan ka soo qaxay 2008 baan soo qaxay anoo ilmo yareer wata hanti waxaan lahaa waa la qaatay waa la idhacay waa la jirdilay ilaahay baa mahad iska leh aniga oo qaxootiya mar hadii calankii gool meeshan ka soo qaxay dhibaatada uga soo qaxay uu laga taagay si xarraga baan ugu noqonayaa anoo qalbigaygu fayow yahay oo maskaxdaydu fiican tahay oo ducadii aan ducaynayna ilaahay aqbalay kiika cidibtiraaye aan ku caana maalo kiika cidibtiraaye aan ku caana maalo bulshada dowlad deegaanka ayaa laga codsaday inay iscaafiyaan isla markaana aysan tiigsan wixii tagay laakiin anagu hadda waqti xaadirkan fariintaan dirayna waxay tahay in la iscaafiyo in gamcaha la isqabsado in walaalahanaga soomaaliyeed ay noqofayeen qorafka naga daayaan waddankaasoo la wadalayaho soomaali weyn ay iscaafido isku duubanto diinta islaamka kor laga dhigo kuwa dulka ku jiriya wadooyinka ee dowladda soomaaliya xataa la dirirahay ee dadkooda ku soo biiraan fariinta aan dirayna waxaa weeye guud ahaan soomaalidu inay iscafido inay walaalo yihiin ciddii khaldantay dambi gashay in la cafiyeeyo in la soo dhaweynayo waxay tahay dadka gobolka way imaan karaan ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed wuxuu dhahay in dadku waxa qudir mudan ururada ka jira waa urur iyaga argixisa laga dhigayay marka iyada xabad joojin sarbeeban ku dhawaaqday xabad joojinta sarbeebanada ku dhawaaqday baan anagu marka reality ka dhignay aanu siimna xidi dara sada shuwa gul sada shuwa gul sada shuwa gul soo ma jeesayashi samaan u dirayna sagrigiyo ka timid la isbeddelka siyaasadeed ee ka socda guud ahaan Itoobiya gaar ahaan kililka shanaad ayaa furay albaab muddo xirna iyo go'doonkii gobolku uu muddo dheer ku jiray waxaana arrimahaasi lagu ammaanay ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed oo jibiyay gidaar adag iyo rajiimkii dhisay oo lagu eedeeyay inay bulshada caburin jireen Maxamed Baaruud Xuseen warbaahinta Star dadab